madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo kulan kula qaatay wafdi ay hoggaaminaysay safiirka dowladda UK ee Soomaaliya Marwa Kaid Foster, sidoo kalena qayb uu ka ahaa ergiga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka u qaabilsan dowladda Ingiriiska. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray xaaladda abaarta ee ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii gacan weyn ay dowladda Britain kaga geysan lahayd gurmadka ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay sida daran u saameeyeen. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe ayaa dowladda Ingiriiska waxa uu kaga mahadceliyey sida ay kaga go'an tahay inay qayb ka qaadato dadaalada gurmadka lagu gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameynta daran ku yeesheen. Kulanku marka uu soo gabangabay waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, waxa uuna sheegay in labada dhinac ay diiradda saareen arrimaha ay ka mid ahaayeen sidii gacan weyn looga geysan lahaa gurmadka dadkaas ay u baahan yihiin iyo sidii dowlad goboleedka looga taageeri lahaa samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa magaalada madaxda Jubbaland ee ku meel gaarka ah Kismaayo soo gaaray wafdi ay hoggaaminayso safiirada u fadhido dalka Ingiriiska Soomaaliya Madam Kate Foster, iyo wafdi ay hoggaaminayso oo ugu helinayo madaxa ama ergeyga bini'aadanimada oo qaabilsan dowladda UK arrimaha Soomaaliya. Wafdigaas ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Ulajeedada wafdigan ay u socdeenna waxay ahayd sida ay u heli lahaayeen xog dhab ah ee ku saabsan abaaraha. Wafdigan socdaalkooda wuxuu daba socday dadaalla iyo juhdi fara badan iyo qaylidhaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xiriiro badan uu la sameeyey beesha caalamka ayay daba socotay. Maantana si nabad ay noogu imaadeen xog aad u baahsan ee qoto dheer ee ku saabsan arrimaha abaaraha ku saabsanaan siinay. Runtii shirku si fiican u dhacay, xog ku filanna way heleen. Waxay noo ballanqaadeen insha Allah inay dadaali doonaan inta dowladda UK-na tabarteeda ay kasoo qayb qaadan doonta u tabaaleynta iyo garab istaagga bulshada reer Jubbaland. Aanay ballanqaadeen inay ayaga naftood sii samayn doonaan advocacy ee olola badan sidii dadka loo caawin lahaa. Ayadoo laga duulay dadaalada madaxweynaha, waxaan kaloo maalmaha nagu soo socda aan sugeynaa waafood kale ee caalami ah oo imaan doona si ah ama xaqiiq raadis u imaan doona arrimaha abaaraha sidii dadka loogu heli lahaa mustaqbalka soo socda xal waara sidii loogu heli lahaa. Si wanaagsan iyo afgarad ah oo ku dheehan is afgarad ayuu kusoo dhammaaday shirkeenna. Waana hadda way aan babixin wafdigii, aad iyo aad u mahadsantiin. Abaar daran oo galaafatay xoolo badan isla markaana sababtay inay barakacaan boqolaal qoys ayaa ku dhiifatay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka, waxaana deegaanadaasi ka mid ah gobollada uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubbaland oo abaartu ay goor horeba si daran u saameysay. Dowladda UK ayaana la filayaa inay gacan ka geysato gurmadka ay u baahan yihiin dadkaasi. عاولين عدا سي بي مغدشة. هذل oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.